بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لبانك استوى الدين توقفته استوى الدين بركة عياشة معلمين تمامل وجماعة تقولس أرضي ذا يوالدين تهيو معلم تسوى صارتو حقو سلامة صلاة السلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي فرحات يشرف بيثها هنا كلا سوقم قالوا أرضي ذا ما انطلقوا قبل الدورو ذا جماعة تقولس رنتي madala tawa madasho ugu khayrka badan leh oo madasho ugu qurux badan leh waxaan si gaar ah u baleynayaa ardayda maanta loo sameeyay barnaamijyada xafladan iyo macallimiinta loogu mahadnaqayo waxaan leeyahay runtii dadaal fiican baa sameeyeen cilmiga iyo aqoontii aad barateen ayaa ugu mahadnaqaysa macallimiintiina iyo ardaydiina waxaan leeyahay miisaanka xasaadkan ugu daro kulow anagu ka wasaaradaan wasaaradda haweenkaana lagu tiriyaa haweenku markay wax bartaan way nagu qabin badan yihiin haweenka kale. Marka laga hadlayo marxaladaha maanta qoysaska iyo khilaafaadka soo kala dhex gala waxyaalaha kowga waxaa ka mid ah diin la'aanta ama faham la'aanta xagga diinta. Dumarku markay xagga diinta iyo shareecada laga dhiso way ka dhowrsan yihiin, waa ka khilaaf yar yihiin, waana ka wadaagsan yihiin dumarka kale. marka maanta cilmiga iyo diinta iyo sharciyada barateen waxaan ugu bogaadinayaa waxaan rajaynayaa wax ka qaban doontaan oo wacyigelin ballaaran siin doontaan bulshadeena iyo deegaankeena iyo dadkeenaba si ay u yaraadaan khilaafaadka iyo dhibaatooyinka dhexgala faamiliyada iyo qoysaska. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyeynayaa macallimiintii waxaana bartay ee ka soo baxday aasaaska jaamacadda Golis oo runtii aad dareemaysid fikirka iyo dadaalka iyo juhdiina geliyeen oo maanta aanu arkayno oo aan ku nadoogsano oo aanu waxa weeye ku faraxsanahay inaanu aragno midhihiinii idinkuna waxaan ilaahay miisaanka xasanaadka aynan siiyo. Runtii haweenku markasta waa la baro way ka qiimo badan yihiin oo waxa la yidhi qofka qof haween wax baray bulshada dhan ayuu wax baray. Maanta aqoontaad barateen waxay anfacaysaa oo ay wax ka taraysaa naftiina, xaafadiina, odaygiina, reerkiina, deegaankiina, deymadiina, taasna waxayna geysanaa aakhira meel fiican gaadhaan. Aqoontan kale maanta la baray maadiga waxa wax walba ka wadaagsan diiniga, mar hadday jannada firdaws lagu geliyo, mar hadday bulshada iyo dhaqan wanaagsan nolol wanaagsan ugu noolaanayaan wax loo dhigaa ma jirto. Shirkadaha ciidka soo markaa doonaysa ciid shaqaaleysiiyana waxyaalaha ugu eeg waxaa ka mid ah dhaqanka iyo diinta. Qof haduu labada ka dhisan yahay waa labada ugu muhiimsan markaa cid walba lagu kala saarto. ana mar walba hadda anaga wasaaradda shaqaaleynta iyo arrimaha bulshada arrimaha shaqada marka laga hadlayo waxyaalaha inta badan iyada khilaafaadka shaqada sababa waxaa ka mid ah qofka shaqaalaha ah ama aan daacad noqon ama qalabkii burburiya ama dhibaatooyin ka dhex abuura shirkadii. Qofkaas inta badan shaqadiisa wuu waayaa ama waa la yaryaa. Laakiin markuu qofku diin leeyahay uu dhaqan leeyahay uu shareecada barto wax walba uu ka dhowrsan yahay. Mar waxaan rajaynayaa inaad cilmiga aad barateen aynaana ku joojido oo sii wadaan macallimiintiina uga mahadnaqdaa mar walba waa sida loo baahan yahay. Anagoo ka wasaaraha waan ugu faanaynaa in haweenku wax bartaana runtii farxad gaara iyo dilo gaara ayay noo tahay. Meelaha madalaha noocan ahina way noogu duwan yihiin madaxa kale oo wax weeye meel khayr lagu hayo, meel dowro lagu hayo, meel sharaf iyo khayrka ilaahay lagu hayo. waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasaadka dhammaantiinba nagu daro dadaalkiina waxaa ka sii wada wacyigelinta arrimaha dhexdiina waxaa ka bilowda guryihiina iyaan ka shaqa saar ma khayriga tusaale ahaanba dad badan oo masaakiina ayaa jiro bisha rabadaan inagu dhex dayacan. Dadkaas waxa weeye cidda keliya arkaysa waa cidda khayrka iyo diinta taqaana. Marka hoos u eega wixii aad ka falcelin kartaan ka falceliya, wixii aad bulshada la wadaagi kartaan la wadaaga, wixii aad hoos u dhameyn kartaan u dhameeya. Waa bishii barakada, waa bishii khayrka, waa bishii dadka jilicsan hoos loo eegi jiray. Marka intaasan kusoo koobayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.